Nokia waa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee lagu aqoonsan og yahay caalamkan aynu ku noolnahay. Marka uu dhagaha ku soo dhaco magaca Nokia, waxaa laga yaabaa inuu maankaaga ku soo dhicin kaliya moobil gacmeed, balse xasuuso iyo waqtiyo wanaagsan oo aad soo martay. Ka shakhsi ahaan, moobilkaygii ugu horreeyay waxa uu ahaa Nokia, si la mid ah dad badan oo muuqaalkan daawanaya. Nokia xilligeedii samaa waxay u ekayd mid aan khalad ganacsi ka dhici karin, kuna sii nagaanaysa meesha ugu sarreysa, balse taa cagsigeeda ayaa dhacday. Haddaba maxay tahay sheekada ka dambaysa shirkaddan? Sidee shirkad sidaas oo dhan u guulaysatay, saameyn weynna u lahayd, hal abuur badanna samaysay, magaceedu u qarsoomay ka hor inta aanay ku qarsoomin hadhka Microsoft? Dhicitaanka Nokia waxaynu ka baranaynaa cashir aad u muhiim ah. Aynu gudagalno muuqaalkan. Taariikhda Nokia waxay ka soo bilaabantay sanadkii 1865, markaasoo injineer macdan qodista ah oo lagu magacaabo Frederick Ida uu warshad yar oo weelasha lawxaanta ama qoryaha ka samaysa ka dhisay koonfurta dalka Finland. Sanado yar kadib waxa uu dhisay warshad labaad, taas oo uu ka dhisay daafaha webiga Nokian Virtual River. Webigan ayaa ah meesha uu ka soo qaatay magaca shirkadiisa Nokia. Waa arrin xiiso leh sababtoo ah wax fikrad ah kama haysan sida uu magacani dunida oo dhan u gaari doono. In yar kadibba Nokia waxay lagu hala gashay noocyo ganacsi oo kale sida rabarta, xadhkaha keebaliska, taayirada, tiifiyada, kaba samaynta iyo kuwo kaloo badan. Marka waxaa halkaa ka cad in Nokia bilowgeedii ahayd mid ka duwan tan aynu hadda naqaano, moobiladeedana aadka u jecleen. Innagoo taamaanka ku hayna aynu toos u abaarno markii Nokia noqotay tan aynu hadda naqaano. Sheekadeennu waxay ka soo bilaabmaysaa 1960-aadkii, markaasoo dunida ay ka socdeen isbeddelo badan oo isugu jiray mid bulsheed, siyaasadeed iyo tiknoolajiyadeed. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa ka weynaa oo xilligan socday wixii loo yaqaanay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Dagaalkan magaciisa ayuu ku khaldin, ma uu hayn qabow, balse cagsigiisa. Midowgii Sofiyeeti iyo cadowgooda Maraykankuba waxay si bilaaxad ah u fulinayeen tijaabooyin nukliyeer, taas oo keentay in cabsi dagaal nukliyeer laga dareemo caalamka oo dhan oo ku jirto dalka sheekadeennani ku taxalluuqdo ee Finland. Dowladda Finland oo ka cabsi qabtay saamaynta dagaalka oo u diyaargaroobaysay si aad ah, waxay dowladdu shaacisay inay u baahan tahay cilmi baadhis militariyeed lagu sameeyo isgaarsiinta telefoonnada si ay u horumariyaan una helaan adeeg laysku halayn karo oo ka shaqeeya isgaarsiinta ciidamada. Qandaraaskaasi waxaa ku guulaysatay shirkad yar oo lagu magacaabo Nokia. Khibraddii ay ka heshay shirkaddani isgaarsiinta ayaa ay markii dambe u horumarisay shabakad isgaarsiin telefoonnada ah, taasoo gaarsiisnay dalka oo dhan. Bilowgii 70-yadii habkan ayaa aad u horumaray ilaa uu ka gaadhay in dadku caadi isula hadlaan. Si kastaba xaalku ha ahaado, kobaca Nokia ee dhabta ah wuxuu ka soo bilowday sanadadii 1980-yadii, markaas oo shirkaddan u jeesatay dhanka wax soo saarka baaxadda ballaadhan, taasoo keentay inay telefoonnadooda ku soo daraan features dheeraad ah sida xajmi yar oo qiimo yar ku kacaya, dadkuna ku iibsan karaan qiimo jaban. Shirkaddu waxay 50% wax soo saarkooda u dhoofin jireen bannaanka, taasoo sabab u noqotay in ayba sanadkii 1985 gaadhaan caalamka oo dhan. Shirkaddan reer Finland waxay hawada sii gashay markii ay gaadhsiisay alaabteeda waddanka Maraykanka, iyaga oo sii marinaya shirkad Maraykan oo lagu magacaabo Tandy. Xilligan waxaa wax lala tacajabo ahayd fikradda ah in adigoo leen dheer gelin, xadhig telefoonna gurigaaga soo gelin, aad qofka aad rabto la hadli kartid. fikraddoodu waxay ahayd meel kasta iyo mar kasta. baaxadda suuqan ayay si dhaqsaa u garwaaqsadeen markii xaddiga iibku ka batay 3,000 boqolkiiba intii la saadaalinayay. waxaa muuqatay in dadkuba ay jecel yihiin inay hadlaan, Nokiana xalka hayso. sanadkii 1987 Nokia waxay soo saartay moobil Cityman oo ahaa moobilkoodii ugu horreeyey ee wargeysyada caalamka qabsaday, kadib markii daaha laga qaaday in hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti ee xilligaas Mikhail Gorbachev uu moobilkan adeegsaday xilli uu ku guda jiray waraysi uu bixinayay. halkudhiga moobilkan Cityman ayaa ahaa isgaarsiin toos ah, intiina rabta madax bannaani ama ku tiirsanaan la'aan. wax kastaba hase ahaatee sidii la rabay uma socon. sanadkii 1988 iyo kii xigay ee 1989kii shirkadda hoos u dhac weyn ayaa soo food saaray. xilligan waxa uu ahaa markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti, waxaana qaaradda Yurub ka jiray dhaqaale xumo weyn. sidaas darteed baahida loo qabay badeecooyinka kala duwan ee Nokia ayaa dhulka galay. tani waxay keentay in shirkaddu isbeddel degdeg ah samayso. waxaa agaasimo guud loo magacaabay Jirma Olila oo hore u soo noqday xisaabiye bangiyeed. sanadkii 1992 agaasimahani waxa uu qaaday go'aankii qaabeeyey shirkadda Nokia 15 sano ee xigay. waxa uu go'aansaday in la xidho dhammaan waxyaabihii kale ee Nokia ka ganacsan jirtay, wuxuuna amray in kaliya
xoogga la saaro samaynta moobilada wuxuuna sidaasi ku xaqiijiyey xilligii dahabiga ahaa ee Nokia 1990aadkii waxa uu ahaa 10kii sano ee Nokia cid kasta oo kale habaaska cunsiisay noqoteena horyaalka aan muranka ku jirin ee mid ka mid ah ganacsiyada ugu koritaanka badan taariikhda ee samaynta moobilada sidaas waxaa ku soo afjarmay qaybtii koowaad ee taxanahan ka koobnaan doona 3 qaybood waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan haddii aad xiiseynaysid muuqaalo kale oo kan oo kale ah fadlan subscribe saar kanaalkan daarna gambaleelka digniinta commentiga noogu sheeg moobilkaagii ugu horeeyay ee aad isticmaasho Nokia ma aha waxaan idinka teganaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh